waxaan rabi kaliya inaan idin xaqiijiyo madaxweynaan u xaqiijiyo in aan xilka ka wareegi doono berito haddii aad layidhaahdo markii ammaanadii oo ay dhibtay xildhibaanada aan u celiyo inay rasmi tahay ayaan rabaa inaan u sheego intaa aan ku soo koobo wixii kaloo dheeraad ah waxaan ku fasiri doonaa hadaljeedintayda berito aan ka jeedin doono golaha shacabka marka aan xilka iyo ammaanada aan u celin doono aad iyo aad baad u mahadsantay madaxweyne kusoo dhawow waxaan u mahadcelinayaa mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari oo runtii dalka usoo shaqeeyey in ka badan muddo 10 sano ah xilal kala duwanna usoo qabtay mudane jawaari waa oday soomaaliyeed waa khabiir dhanka sharciga ah in badanna dowladnimada soomaaliyeed waqti aada u farbadan geliyey go-aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah wax shuruuduu ku xirana ma laha waxaan ku dhiirigelinayaa mudane jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada soomaaliyeed gaar ahaana qabyatirka dastuurka waxaan ka filaynaa inuu sii wado talabixintiisii iyo talasoojeedintiisi haduu ilaahi yirahdo